dalkan Soomaaliya wajiga uu yeelanayo horta ogaada inta sabab ku jiro dalka waxba laga qaban karo horumar ma soconayo waxna ma soconayo buundana lama samayn karo marka xaqda laga hadlo waqti aanan inda tiray aynu noqono salaatara qaran oo metela qaranka Soomaaliya qofna uu san deegaankiisa si gaar ah uga hadlo anu taa waxaan qabaa in maartay la iska ilaaliyo oo mahadnaqaya gudida arrimaha gudaha runtii hawl ballaaran ayay soo qabteen oo aynu u baahnayn waxay la tahay tamar baa halka geysay damala afar tisteed kalena waa tikir lahayn hadii tamar jirto waa ugu mahadnaqaya xilli hore ahayd xilliga ay tageen Southwest Baylabo oo runtii markii ay joogeen xogtii ahayeen ay kasoo ururiyeen meelaha kalena waa la xiriireen bay la tahay waa arrin bogaadin mudan runtii in lagu bogaadiyo waana ku bogaadinayaa horta markaynu halka imaanno senator Rowe waxaa la rabaa inaynu matelo ilaa lagu haya ilaa raas kambooni been matela qofkii reerkiisa iyo deegaanku ka yimi ka hadlaya deegaanku ka hadlin baa la qaatay daano marka qofku deegaankiisa ka hadlo waxa imaansa ka aan deegaankiisa waxba gaadhin deynu safaraha ka qaado oo ilo oo qofka deegaankiisa ka hadlaya runta yarna isku nacin waxyaabahaase aynu noqono senatarro qaran oo matela qaranka Soomaaliya qofna uusan deegaankiisa si gaar ah uga hadlin anu taa waxaan qabaa in maartay la iska ilaaliyo oo aan marta maynu ku dhicin waxaan marka ugu horeysa rabaa in baaq aan halka uu ka soo baxo golahan loo dirayo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ganacsato hadday tahay hadday dowladda tahay hadday golayaasha tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatadu gaadhay loo gargaaro oo la iska rabtaago waxaan kaloo soo jeedinayaa in goluhu iska jaro lacag haddaynu maanta odhan hadalno oo aynu dhibtii sheegno oo aynan wax jeebka gacanta gelinayn dee macna soo kordhin mayso waxaan sekretari garaynayaa senator Cabdixakiim iyo senator Leyla Zamzam daahir waxaan qabaa anigu soo jeedinayaa in golahan iska jaro lacag 20 kun haddii sodma ha ku qaado meelaha ku geyso wax laan waa ognahay itaalkeen intuu yahay waxaan soo jeedinayaa in koob iyo kontonka senator may 300 iska jiraan inta soo hadlay waa 4700 baan umalaya gudoonku la gugurto saddexeeda gudoonki haddii laga kordhinayana waxba kama qabo laakiin waxa isleeyahay waa inta ugu hor in la sameeyo waxaan qabaa si mustaqbalka iyo haddaba aan uga fekerno dalkan Soomaaliya wajiga uu yeelanayo horta ogaada inta sabab ku jiro dalka waxba lagama qaban karayo horumar ma soconayo waxna ma soconayo buundana lama samayn karayo marka xaqda laga hadlo waqti aanan inda tiray waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo gudoomiye guddi isku dhafa oo ka kooban guddiga arrimaha gudaha qorsheynta ama arrimaha dibadda iyo qorsheynta oo isleeyihiin amniga maaliyadda iyo arrimaha bulshada loona yeelo wasaaradaha ay khusayso wasiiradooda loo yeelo lagala hadlo war maxaa yacni sanad walba waxaan maleya shantii sana waxaa la sameeyaa wax la yeelo national development balance soo maahayn hadda daaciifintii waynu ka baxanayo waxbaa soo socdo waxbaa soo guxayaa laleyn barwaaqaynu suxulada leefi doonaa marka maxaa dalkan horumara oo loo haya anugu waxaan qabaa maadaama aqalkani uu matelo dowlad goboleedyada in loo yeelo shantaa wasaaradood shantaa guudina ay la kulmaan lala xisaabtamo maxaa dalkan wajiga u yeelan doonaa maxay tahay gudooyinka dhan baa go-aan baa la leeyahay tee wax laga qaban karaa tee baan wax laga qaban karin qaabka in loo fikirayo rabnaa aynu horumar si dalkan ugu talaasan lahaa aynu gaadho doorkeennu waa kaa waxaa kaloo jira dowlad goboleedyadu lacag bay qaataan la yidhaaho budget support soo maaha oo World Bank u bixiyo maxay uga talagalay horumarinta dalka badawada dhexuun baa la soo eegaya taa lafteeda maxaa laga qabtay dalka maxaa u qorshaysan horta waa in lala xisaabtaa wasaaradaha laftooda bixiye bahasha been luuqa mariya ila mar walba haddii la yidhaaho dowladii dhexaa la eegaya waxba iyada laftee waa dhib kale marka anugu waxaan qabnaa in waxaan qabaa in arrintaa la sameeyo lacagtaas la iska jaro gudoomiyow haddii golahu la qaato weeye hadday ka badinayaan inay ka badiyaan waa ficlaan lahayd maartay aan ugu kala kicin meesha guddiyo hadda aynu sahro kale aanama soo koriso laakiin wixii tabarteenna ah maadaama golihii naga badnaana aan waxba wajarin
إذا من الدول جودي دي بتلو أنا وحنا الله حضر كبر ذي نسألنا أهل وسنا وسيد ويننا هدي إنت على إسلاق هذا يلا تين تان إسلاق هذا لو هذه أدوات مسجد وفي أب وابلكيشن عصر ياوكا قبطي رأي هذه إذا نمانية سيدا سان سهل إيفيسي بلاس حوالك تاج بانجيغا إيه أديك إزجاسين تا أكو سورت قلينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيف وابي وعاكو استعمال كرتا وذها دلقة إذا فهد دوني ذي وفي أب كلاسو ذيك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا